horta waa magacaydi iyagoo la garanayaayo axmed maxamed ciidu baa la yidhaha. EMB-ga maantana manaatu aniga ugu daaweyn baan filayaati waxaan de baaga aan u dirayaa madaxweynaha dalka iyo xisbiga waxa weeyaan dee in waxaan joognaa oo isiid baan joognaa dee meydka waxaan ku sheegayaa oo demiil fanti aada waxa weeyaan dee aan doonayno marka dee adiga marka dee aan eegayno markii dee odiga waan nasanayaa qofka doorta markii la yidhi heeraha waan eegnay wax kasta waan soo eegnay kongareega iyo biro politika waan eegnay kongareega biro politika marka dee day haddana marka inoo gudbiyaan kongareega intaa dadkii badnaa markaan aragnay inaan teeraanka adigaan ku dhaadhihin inoo baan karanay imika waxaan ku sheegaynaa demil banti aanla inaan onaatu inuu adiga inuu hawaawiyin baan ku leenahay inuu adiga inaan manaatu aan qoonno inaan isku sharaxdo inaan adigaan ku galbinno aan u garannay haddana manaatu dalkaa ku jecel annagaa ku jecel weli manaatu waxaan ku sheegaynaa weli oo 800 oo kongareega marka de annaga weli ma hayno ninka adiga ku bedelayo oo manaatu dalka oo wadayo weli ma hayno waanu saan tagnay ma hayno sidaa markii hore ugu saan tagnay manaatu waxaan adigoo jeclaanin baan ku xilsaarnay baahe waxaan ku xilsaarnay ilaahay uu kula qabtay waxaad fulisay oo dhistay inaad burburisaana kamaro xisbigaa ku jirtaa adigaan ku sharaxaynaayo adiga qoy mid waxa weyaan xisbiga madaama haddaad ku jirto adiga isma xaqo madaama xisbigaa ku xaquma xisbiga macnaatu wixii ku yidhaahdo amar baad qaadan amar ninka ani amar qaati baan sidaa baan ku oranaynaaba baagaan ku dirayana waa sidaa aniga haddaan xisbiga bilitaanka ilbiayo haddaan ka bilaabay ilbibiga maanta oo presidentka ahaa laakiin waxaan ku sheegaya adiga horta hawaawiin baa kuleh dalka iyo dalka horumar aad marisay iyo ummadda isad iyo fiiraan isku keentay oo nabadda aad dhalisay durka maanaatu barwaaqo aad ka dhigtay annaga maanaatu waxaan maantana taa kaama marsanay horta waa ku xisbiga kaama marsanay